aadeynaa xagga iyo fila soomaaliya halka oo ay ka socdaan shirar u dhexeeya maamul goboleedada madaxdooda oo halkaa ku wada sugan iyo weliba madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya kulanka oo looga gol leeyahay in xal laga gaaro hannaanka doorasho ee dalka soomaaliya uu wajahi doono sidoo kale beesha caalamka oo iyaduna qayb ka ah arrimaha soomaaliya ayaa soo dhaweysay dadaaladaasi ay madaxda soomaalida ugu jiraan sidii ay xal uga gaari lahaayeen masiirka soomaaliya iyo hannaanka doorashada beesha caalamka ayaa soo dhaweysay dib u bilaabashada wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo weliba maamulka gobolka banaadir oo wadahadallada qayb ka ah qoraal ay si wada jira u soo saareen wadamada saaxiibka la ah soomaaliya waxay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ku bogaadiyeen ka qaybgalka shirka muhiimka ah ee ka socda magaalada muqdisho saaxiibadu waxay ku boorinayaan madaxda soomaaliyeed inay si buuxda uga wada qayb qaataan wadahadallada dhabta ah una jihaystaan heshiis ballaaran ka oo laga gaaro hannaanka doorasho oo lagu kalsoonaan karo lagana hiilgarin karo geyiga soomaalida ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay war saxaafadeedka beesha caalamka sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in beesha caalamku ay rajaynayso in saamilayda siyaasadda ee soomaaliyeed ee muhiimka ah sidoo kale in lala tashan doono inta wadahadalladu hore ay u sii siqayaan si loo ballaariyo taageerada loo hayo heshiiska iyo weliba hirgelintiisa saaxiibada beesha caalamku waxay ka codsanayaan madaxda soomaalida inay waxqabadkooda ku hagaan danta qaranka iyo weliba himilooyinka dimuqraadiyadeed ee dalka soomaaliya kaa oo la doonayo in marxaladahan lagaga gudbo lagana dhigo arrin taariikhi ah kaa oo beesha caalamku ay aada u bogaadisay balse waxaa la sheegayaa madaxda soomaalida tan iyo shalay shirkaasi uga socda villa soomaaliya in aan weli waxba kasoo bixin iyada oo dhanka kalena la xusayo in qodobo badan la isku mari la-yahay dhanka maamul goboleedada ayaa waxaa la sheegayaa in ay wataan aragti ka duwan midii dhuusamareeb shirki kusoo gabagaboobay gaar ahaan labada maamul ee puntland iyo jubbaland oo u arka qodobadaasi inaysan ahayn kuwa suurtagala waxyaabaha la isku hayo waxaa ka mid a ergooyinka oo qaar ka mid a maamulada ay u arkaan in la dhimo tirada iyada oo aan ognahay shirkii dhuusamareeb in tirada ergooyinku ay aada u badnaayeen oo ay gaarayaan 100 ay kor u dhaafeen halka ay madaxda qaar ka tirsan sida jubbaland iyo puntland la sheegayo inay ku adkaysanayaan in aan laga badinin 50 hadday 50 dhaaftana 100 aana laga badinin sidoo kale waxyaabaha laisku hayo waxaa ka mid ah in uu doorashooyinka qayb ka noqdo guddiga doorashooyinka kaa oo madaxda jubbaland iyo puntland iyaguna la sheegayo inay diidan yihiin in ay qayb ka noqdaan hannaanka doorashada balse ay u arkaan in guddiga maamuli doona doorashooyinka ay ka kala yimaadaan federaalka iyo weliba maamul goboleedada guddigana uu maamulo hannaanka doorashada balse madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa la sheegayaa aragti ahaan iyo maamulada kale ee shirkii dhuusamareeb kusoo gabagaboobay inay aragti ahaan qabaan in aanan qaabka doorashada lagu gelin balse guddiga doorashooyinka uu maamulo tiradanu sida hore ahaato dhanka kale maamul goboleedada puntland iyo jubbaland iyaguna waxaa la sheegayaa inay diidan yihiin hannaankii dhuusamareeb 3 kusoo gabagaboobo ee doorashada lagu soo saaray ahaa in maamul waliba 4 goobood ay doorashada ka dhacdo balse waxay ku adkaysanayaan 2 goobood oo keliya maamul waliba inay doorashada ka dhacdo sidoo kale waxaa qayb ka ah la leeyahay wadahadalladan oo ay maamuladaasi iyaguna sidoo kale codsanayaan in qaabka doorashada ee u dhacaysa lafteeda aysan noqonin mid hal nooc u dhacda oo hal maalin wada dhici karta dalka guud ahaan balse lagama hor dhici karo lamana oga waxa kasoo bixi karo balse weli way socotaa oo waxaa la filayaa inay natiijo kasoo baxdo dhanka beesha caalamkuna waxay ku adkaysanaysaa in shirkaasi uu noqdo midkiisa kusoo gabagaboobi lah hanaan doorasho oo soomaaliya aado kaa oo ay kaga baxdo waqtiga harsan ee doorashadu ay ka hartay 5 bilood oo keliya cabdi axmed hogaamiyaasha soomaalida shir albaabada u xiran ay kuleeyihiin villa soomaaliya uga socda oo doorashadu ay ugu arrinsanayaan madaxda beesha caalamka waxay soo saartay warmurtiyad ay leeyihiin hore u socda rajo intee la eg ayaad adigu ahaan markaad eegto ama dadka falanqeeya aada eegto siyaasadda soomaaliya ee ka muuqataa in doorasho wax u noqon karta inay kasoo baxdo horta adero aan kala saarno ani iyo dadka maaragtay siyaasadda falanqeeyo ayaa waxay aaminsayeen horta doorasha waa markay tahay maaragtay qof markuu xor yahay uu isagoo madax banaan xaafadiisii subaxii intuu kasoo baxay uu maaragtay leen galay wax doortay isagabay sir u tahay isagay ilaahaygiisii untay cabdiqaadir waa okay madaxweynenimada waa ku fiican yahay hebel baarlamaanka waa taas horta ayaa doorasho la yidhaahdaa
لكن مدن هدرتن صوماليا كده عضو حلا شوي يعني وايو سيدا هدرت هاي إن كله وح دد أذيال بعمل سفريستا أذي دقامد ويان هبل ما هبل ما هو في عينه آه مركا وقف على الصوح ولا يا ولا صوت ضفة يا مركا أرتا تاسر هنتي دورشة معها لكن وحلا جايبا كلمة ده ما عرفت أذيك جذا إن دد كي إسكان نقطة دورشة عيني دورشة إسكان نقطة مركا problem كأيا وحوية هاي مرنا وحا مقليسا لنعيهن ويديدينيهن وحي هالكا كسوا بحيدونا ان يعني ما ركتي ما قار كميدا ما ملقبولة ديادا قار كميدا ما ركتي داقم مدحتو يديج مركا you know at least وحي أهان لهد وح ما ركتي وح لغا الشيغي كارو أو رجا لغا موجين كارو مركي لو إذيل يحي لكن كليا لإسكو هايستو حبك إيو قابك ودعي لها لكن حبك إيو قابك نوال إسكو هايستا حدنا والكلا الصعدة و جستا عبدي محادث لها مركا هذا وحيابها اللي إسكو هايستا سيدا وركو الشيغي يعني وحكم إذا إن مضح ذا قار أي دونيا إن سيدا مدحوينه وكلا إن حزبية ذا ورشاد الوقر وحال الشيغي وركا قار إن مضح ذا قار أي ما مولادا إن إليهن حزبية لهم بسلا لمقلي كارو مركز إكتو هنانك 4.5 واحد مركز هلا دولة الصومالية كل سنة بدون دور إتون صار أيك صار سنة ما كلتها هاي مركز إن هذا حزبي هبسك قبيلة سنادو لكن إني بدانتو إن لقى وجود بهنانك أو أنا دبلو والله بنا الشخص قبيل كتوس أمتله ولكن هنان حزبي كو أستيسن ما دامي كرتها إسلام ده مدة صحوة فرق ما أرتو ولا جاية بقى إني دانتو ولا جاية بقى لكن يسترو يعني حزبي لو ما بسلو إيفن إسكندر في الصومالية مارك تكيني جذي هذا أي حزبي لو بسلين ويا موتاي هدف كحزبي أي وحوي هاي حزبي وإن أكاد على عيو ورهيب لو نلاش هذا وحن يوحن أيان كبدلي دو أنا ما ندت كهدا إسيسد ورهيب لو أرنتن ساني وسان أيان أوجهه دو أنا هدي ما ندت كأني على إسيو مارك أذو وحد كليه كو حساب تميسا فكرتها يو هدفك وحسبك كو تاغي هي اما وصلك كو هايو ماها شخصياتك ماها قبيلك ما عرفت ميشاس كسو جيدو ماها قفك وغانك وهايو مركا كلي تاس اتس جوينج تو تيك تايم لكن هدي اد فيريس اوكي حنانك حسبيدا لغا يابا موت بنا ادنكو وحاوي انت بدن سايكولوجيسا اون با ما عرفت حدبدين علو جيدا وحا لغا يابا انو خوغا maaragtay afka inkaaran oo qabiilka inuu xogaa maaragtay uu noqdo mid maaragtay aan waxa u goyn karin hadii xisbi lagu soo biiro oo la yiraahdo okay walaale aniga xisbigaan aan ka soo jeeda aniga xisbigaan aan ka soo jeeda hadafkeena san weeyaan laakiin inkastoo wali uu maaragtay ku dhahantay reebelow oo isan kamarnayn oh yes